Number one, Sodon Kajus, wa gabar la yiraahdo Suudi Barre Nuur. Lacagteeda jaayisada waa 200 oo kun. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Fadmo Jeexow. Mashuuma Fadmo Jeexow. Gabdhaha waa nasiib aan loo shaqeysaa. Haddii kala safar dambe wiilaha ka dhigeyna. Ah. Ah, santu. Laba iyo toban gashay kaalinta koowaad 2-3aad. 13%. سيدي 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 كيف وحي للسيئة وحنودرها إن شاء الله تعالى لعك تبنك ونشيلنا إن شاء الله مركة كاتيجوري 4 هو حفظيين كنت تتمعين شنجز وصو قلين كالنت كوباد اللبات سدحاد كيف وحنودرها لعك شني تبنك ونشيلنا إن شاء الله كوي صو قلين كاتيجوري 3 ايغنا او طبنك جزء كو لو سدح كاتيجوري 2 او حديان طبن طبن ما نغهد شني طبن جزء كو لو سدح وحانو دريا من 20 كل عقد لسي ان شاء الله كاتيجوري 1 نمبر 1 نمبر 2 اي نمبر 3 ugu horeeyti mid walba horta waxa uu daraya lacag 25 kun ah number 1 number 2 number 3 waxa soo yar markii number 1 gabadhan oo number 1 soo baxday gabadhan waxa ay sheegtay in ay agoon tahay waxa ay aabeed la naxristo waxa kale oo ay sheegtay marka walaalkeed iyo hooyadii dhashay marka waxaan rabay waalidkeeda labada waalid iyo macalinkii wax baray marka aabeed ma noola hooyadeed iyo macalinkeed walaalkeed ayaan u ballan qaaday labadaba in xajka aan geeyo insha Allah لكن waxaan siinayaa ayaga xurnimada ah waayo dib kale iska jira laga yaabaa hadii aan wixii xaj ku aadi lahayeen si kale in loo siiyo ay rabaan ayaga go'aanka ka gaaraya laakiin intii labadooda xajka lagu geyn lahaa insha Allah ta'ala ayaan bixinayaa baasboor haday lahayna wasiirka iyo idaaradiisa ayaa sida ugu dhaqso badan haday hadda xajka ay doortaan kala shaqeynayso in aan u goyno insha Allah ta'ala waan sidii qirlays jazahu Allah khayra jaza ilahi subhanahu wa ta'ala ha barakeeyo gafanaheena dadii maaragtay abaalmarinta la siiyay oo ugu daray